مدن مدحوينة مدن ياشا غولياشا صومالان مدح غامديا مروينكا دمان شعبك صومالان امانتا سيدان ان اوغه يوسو دوي عاصمة صومالان اد باردين سلاميا اد بارن وقشو عسانا وحان امها النقيا هلمان إيجا هي مرودي كوادة هورة أمينة وريس إيربورت يقصو دويسي وان سلامة يا وانو ما حد نقيا أو يا أرضي لا يديها هيد وحان سلامة يا تذكر كهلا يمد قبل الله تدل كينا سومالي لاند مقالو ين كهلا كي يمد تذكر شقوين كودي وصاحر المانتا أرضي دي مروين كي أرض قاربا عستال كي أو يا عستال كي قتل بعدين لما نوحن نقول سلام يا سلام إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن مدح ويني وحن أمها النقية جمهورية دي ذا سومالي لاند حدان وحاهاي واتا وحيقا دكتاي وحن سلام يا حكومة دي ذا سومالي لاند وحدان مانتا نبضح كن كتشوغو وحدان وحاهاي وحيقا دكتاي وحان سلام يا عيد منظا شوغا فرانك يوكو هل كن شوغي نهاري شوغا ولا انتود اين شرفتا يا نبدا يقروح دا اين المنطق فردنين سلام كشي الله يا نكو سلام يا كدو يا كفوغوبا وحان سلام يا مروه كلية يقول لها قلتي نوغو شرطة صاحب يا ملا حبدا سانو ينكو صدر سنة نويل عليا وحان سلام يا شعب كي دريقة تاقنا ودوينك تاقنا قرح ذا تاقنا اي سيدي انا انتلمامي كرين ايسو دوويي اندا هيگا المكو سو چوچيي بدلا نمي هي very emotion لكي سمانت وانا هاي ويا فرحب بايق ايا emotion كايقو كيساي مدح ويني وربحين قرادو يقول لي هذا هاي لكن وربحين تقود صومالي لان مانت ميل وناكسن بي اي مرايسا صومالي لان ميل وناكسن بي مرايسا وحان كمر خاتي اهي هورتا صفر كران كو مغنا شانتو دوات بان مغنا ومرك ومددي اغو ديريت اي ان صومالي لان كم مغنا دو شاني لغاتن كيسا لو دينا صور دافي شنت الضباط ويسكحيك ولي جاي كمان مغنان وحان السمى راي لندن بان كدقي مركان هاقن كدقي أفر ساعة دوت بان ترانسيت كوها ايربورت لندن تبتنا بارسلونا نودوف بارسلونا نكيمت لندن بان كسور نغضي لندن بان كدقي جرماني بان تقي فرانكفورت كرونيغن هانوفر برلين انت حسان السمر مقالبه حبين بانو هيني وان كتغي سويدن سويدن ستوكهولم نوروي وان كيمت لندن بانمت لندن كارديف لبيتو كي حبين ما غاري بان لو غودي وزير كي يون كسو نوقنين حفله دي كارديف فروم كارديف تو لندن ارورتينا شنتين ودوفي وزيرك لندن وحا آدي آدي آد أتل مامن شعب وينه سومالي لاند أي اسو صوبحي ترفالغا سكوير ترفالغا سكوير مر حدي عالان كينا سومالي لاند أي توحيد كو قرن او كبا بني أي او انتاس او كون او سومالي لاند رسنا اي تاقنا اي اقون سي انغا مغاني واكي haddii maanta caruurtii iskuulada ku jirtay yurub ee awl ka baqan jiray inay soo xidhaan ee caagii yaraay calanka ku sawirna haday maanta arday walba uu sito uu klaaska la fadhiisto yurub oo uu yiraahdo iskuulkeenan calankii dalkayga ka maqan oo loo soo dhigo oo calankiisa loo suro aqoonsiga maqan xaq uu ku maqan yahay waxaan leeyahay halkeenu maanta marayno ilaahay bay naga gaarsiiyay
iyo dadaalkeena ay nagaarsiiyay iyo isku duubnaanteenaas ay nagaarsiisay maanta shicibkeena magaalooyinka aad joogaan soo wada marreen ka markaati ahayn waxay isugu jireen xisbi walba oo aanan ka garanayn laakiin Soomaaliland nimay meesha u yimaadeen oo u taagnaayeen u joogeen taasaana Soomaali wax ku noqonaysa doorashooyinkan maanta lagu dhawaaqay meel baynu uga soo wada jeesanaynaa Soomaaliland inagoo isku duuban xisbiga doonta uu codeyn laakiinse u soo bax oo muuji dadka ismoodaya dal ee marka caasimadahoodii ay 30 qof uun ay codeeyeen dee tuulooyinkeena yarar baa 30 kun in ka badan ka codeysa ma dalka 30 kun ku faanaya ayaa 1 million ka Soomaaliland ka codeeyay isbarbardhigi kara oo isku dheerarinaya markaan waxaan leeyahay anigoo aad idinku wada mahadnaqaya sida quruxda badan ee qushuuca leh aad ii soo dhaweyseen madaxweyne maxaynu sameyn maanta aqoonsiga helo haddaynu intan islaan yaroo afar magaalo soo yara martay aynu intaa u dhigayno wax inoo marxiya farxada waaweyn baa inoo soo socda insha allah wax inoo marxiya ducadana badiya isku xidhnaada madaxina kor u qaada madaxina kor u qaada wax lagu faanad haysataan oo Soomaaliland baad haysataan oo dowlad wanaagsan baad haysataan haddaynan maanta dowladda adag iyo ciidanka adag aynaan maanta haysaneen xageynu mar xageynu saddexda bilood ayna soo dhaafay xageynu joogi lahayn dowladdaas ayna badbaadisay madax jilicsan iyo dowlad jilicsan iyo ciidan jilicsan inama ilaalin kareen sida maanta dowladdeenna iyo shicibkeena iyo ciidankeena ilaaliyay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka iyo shicibka iyo madaxweynaha Soomaaliland aad baad u mahadsantihiin waana wada salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halo asalaamu calaykum soo xabiibaha dhammaa wacalaykum salaam walaal waanigii waxa kula hadlay waa maamulihii shirkadda haye walaal waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga waxaanad ku guuleystay abaalmarin dhan $600 abaalmarin waa hagaag sideen u heli karaa abaalmarinta xaguu si ku yaal xafiiskiinu waa caadi walaal ma baahnin inaad noo timaadid soo nambarkaaga si aad ma laha haa walaal nambarkiigana ayaan ku isticmaalaa saad saa lacagta abaalmarinta kugu soo dhacdo moobilkaaga gelin nambarkan ayuuna waxaad gelisaa xidig 880 xidig 7000 xidig 600 fargeys kadibna biinkaaga geli markuu kugu soo dhigo iyadaa si toos ah moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya oo walaal sidana waa habkii lacag diridee aniga imika lacag diray waa sidee maya walaal lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay haa wartuug baa tan noodig moobilka ilaahay ummadda kaa qabtay shirkadda telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed iyagoo sheeganaya shirkado kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad gashid saadkaaga oo aad raadid qaabka u lacag dirista macmiil moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho